mahadsan tahay shabel radio waa mahadsan tihiin iyo maxamed yare qodobada kasoo baxay dabcan qodobo oo ay u ekaayeen runtii qodobo mas-uul ah runtii wax badan la xeeriyey wax badanna la citimiyey wax badanna waa la xeeriyey oo danaha dalka iyo dalku duruufaha marayna waa la xeeriyey madaxda heer federaal ee ka maqneed goobtana waxaan isleeyahay waxbaa loo citimiyey marka go-aanadina xorkoodii waa dhimayaan laakiin hordhucu ma huma waa gartay qodobada la soo saaray waxaa ku jira in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah sharciga la ansixiyeyna waxaa ku qoran in la qabanayo doorasho qof iyo cod ah madaxweynahan hadalkii ugu dambeeyey ee uu soo saarana waxa uu ku adkeysanayay in sharciga doorashooyinka aan xiindaabkaas laga bixi karin soo ma moodid weli inay jirto kala fogaansho weyn ayagu waxay tixraaceen guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan xaliim yarey marka xaliim yareyna dee markii baarlamaanka ka hor khudbeynaysa waxay dhahday ma ku qaban karno muddo 13 bilood ayaan u baahannahay haddii aan ay tahay inaan doorashada oo baarlamaanku sharcigeeda baasgareeyey inaan qabanno haddii loo baahan yahay taas macnaheedu marka waxaa waaye november iyo october oo doorashadii baarlamaanka ay tahay ma qaban karo marka waxaan isleeyahay nimankaasu waxay tixraaceen nimankaas madaxda ahay meesha isugu tagay waxay tixraaceen hadalkaas guddoomiye xaliim yarey dhinaca kale sharcigan hadda baarlamaanku ansixiyey waxa weeye heshiisi horuu khilaafaya oo ahaa in 2016 wixii ka dambeeya dalka 4.5 aan maxaan ku iraahdaa doorashadiisa lagu qaban oo heshiiskii madasha oo la odhan jiray 2016 wuxuu khilaafayaa qaanuunkii dastuurku khilaafayaa oo meelo badan uu dastuur ka khilaafsan yahay marka waxaan isleeyahay sharcigan waxaa ka munaasabsan wax kale oo lagu heshiis yahay nafteedu laga yaabay in xilli dambe lagu nafciyo laakiin nafteeda ilama muuqato sharci madaxda federaalkuna ay ka dhaadhici karto dadka aada uga dhaadhici karaan inay isla xilligii ayadoon waqti lagu dirin ay doorashada ku qaban karaan ayagoo sharcigaas tixraacaya marka baasha meeshu ay ka roontaa waxa weeye in la isku tago oo gogoshaas ay fidiyeen la wada tago wax kaloo munaasabana lagu soo heshiiyo aniga waxaan qabaa waddankan si kale uga doorasho cod iyo qof iyo coda si kale uga dhici kartaa waxay uga dhici kartaa sharcigan baarlamaanku hadda ansixiyey maahane sharci horeo lasoo ilduufay oo baydhabo hadda ka hor maamuladu kusoo ansixiyeen iyo dowladda federaalka laakiin laysku waafaqay constituentiga national constituenty iyo regional constituenty intaas waxay ahayd in laga heshiiyo marka mashruuca oo la yidhaahdo proportional representative oo close listiga ah kaas ayaa haddii hadda laga howlgalo waxaan isleeyahay waa lagu qaban karaa maxaa yeele isagu waa fudud yahay xisbiyaa lagu gelayaa liisas baa la geynayaa maamul goboleedkasta 3 magaalo ilaa 4 magaalo doorasho laga qaban karaa waa gartay marka waxaan leeyahay dadka madaxda federaalka iyo madaxda maamuladuba danaha qarankan haka inay ka fikiraan waa muhiim waxaa kaloo aada u muhiima inay waaqicana la tacaamulaan waa gartay in dalku horo dalku inuu horumar sameeyana waa muhiim marka arrintaa dib ha loogu noqdo tan iyo markii baaqan lagu casuumay shirka madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayr uu kasoo baxay maamul goboleeda ma jirto soo dhoweyn iyo diidmo kasoo baxay xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maxaa loo fasiran karaa aamusnaantooda anaga wararka aan helayno in oo ay madaxdu inay meesha tegaysa ayaan si dadban u helaynaa haddaanan khaldanayn oo sida wax noogula sheegayo ay hadday sax tahay madaxdu haba kale horumaraan laakiin inay meesha tegayaan waa warkaas hadda waa wuu jiraa waxaana fiican xilli lays diido oo lays xujeeyo lama joogo madaxda federaalku dalka dhan ayagaa xukuma muqdisho dhuuse mareebi garow ayagaa xukuma waa dalka ay madaxda ka ahaayeen marka in ay ka waaweynaadaan oo ay dadka wax dheeraadaan oo ay dulqaad dheeraadaan oo ay tanaasul dheeraadaan oo mas-uuliyadda ay hayaanna ay ayagoo ku xisaabtamaya anigaba shalalla iima imaane maanta tegi maayo inaysan sidaa dhicinnaan rajaynayaa
واجه عيل دقن دولة ما دقن دولة ما ما دقن مسؤول ما دقن آبا ما واجه هنا الزروة آبياشي مركا واجرتي بسيل بسيل كاسين غبان ورجينا جنرال توري ري وحن أغنى هاي مركا لغا هادلا يو تاني مركي وصوب بحي قضا بدان الشركة ما أنت دام بسياسيين يو محان كورا داي دور حزبي أو كلو لحدان حزبي أيا كسهور جيسي هادلا داسي سلام أران كرو شركي وحو أبور قلاف هرله أو إن سياسيين تي قار أي كل إردوبان أو أي كل سيكادان واقعي أحزاب لكن مشكلة جرتا سومي يسان بندقين وح بديلا وحي أم بيك سهور جيستيني وحانان أنا جانا ميزك سو سارينا مدهين هل يسكوي ما دون بي أيوانا دهينو وانا غلط تغي وامعنى هيد أنا جانا أحزاب تدانا وانا غلط تغي دي نوحكو انتا مبو نغنية مركا أنا وحان سلاي هاي مشروع بديل كان نغو كرا أم بميزك لا سو ساري كرا وحويان شرعيان بارلوانكو أنسيحي والا أركي إنو سان واقع على سعوكري لابو وقت هذا دم اللي ما قبكره واحد بديل كان قكره وقف كستو أو إني وحكة هذا شرب تأمان تجدي كرتوه عن إسلامي هاي وحويا شركة باي دابو بروجكت يجي عم بمحنك ورقاب كل وسوا أنسيحي واحد يرد الناين دي بهاللوجو نقضه وطن كان مد لمدي سنة وقت كينا وطن ك سيد الله دغن جلينا آدي أفضل دهي أخياري مركب حرجينا يا قف كستاد وحصو بندقيسة ووح هرا اللوغة هلا عمبارها كهاللين كسور جيساني سوايني وحصو بندقتا مركا أحزابتا وحنقول لطالينا يددك كلاو حقردكا إني تلا كيانان ووح كالو لغو جيكا كيانان أنيقا كشخصي أهان مسؤول هرا سوماليات موادن سوماليات هرا نوانو شاقي عدك يوحان كبيرين يا ودن كان إن دارشة كان دعبنا مهم واي دارشة تي هرا كدون إني دعبنا مهم واي doorashada in la qabo karana muhiim waay marka mashruuci proportional representative ka ahaa lagu noqdo dib ha loo daraaseeyo asigaas waa laga soo tag waxba aan la oran mid ka baarlamaanka haddu oo ansixiyay ayuu karoon yahay waay marka laga hadlayo in shir la isugu tago oo maamul goboleedyada iyo dawladdu ay isugu tagaan micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay in taladii baarlamaanka uu soo gabagabo soo sidaas ma ahan maya sidaa kama dhigno هاي. بارلوانكو ومرجعي وحال صحيحيو قفك جروب قولاد اي اصوان نقناعين اي قواي وغا بارلوانك نفتيسا خلادات كدعاو حاويان مركي سانات قدن بايل لقارو وحان ديارتان اي سنجرين دا اني فهماني اي دين هشي سياسي اللو بغس بانانا مركي هشي سيادة سياسي غا اني سوغاني اي انتيسا كوردوين كالي قلت كاس اي قلان عن اسلاي هاي ما مولدا اي مدحينا فدرالكا اي دد مدحدا فدرالكا هدي حد وخصوص هيشيان وحاسو شرعي نقن مايان الى بارلمان كان شهيد marka baarlamaanka roolkiisu markasta uu dambeeya hooga asiga degdegay haddana waxaan rajaynayaa inay is saxan waay su'aasheeda ugu dambeeyso dalka waxa ka taagan khilaafaadyo madaxweynaha Jubaland khilaafkiis in xal gooni laga gaaro ayuu u baahan yahay gudoomiyaha aqalka sar khilaaf ayaa taagan Puntland tabashay muujinaysa oo kuraasta qaar ee gobolka Banaadir la siiyay ayay ka soo horjeedaan oo waqti dambe la ansixiyay dhammaan khilaafaadkaasi taagan soo iyagu laftirkooda ma baahno waqti dheeraad oo in dalku uu waqti dheeraad galo maxaan ku raadaa ee doorasho dib looga dhaco adeerad waxa hadii la cusleeyo waa cuslo waa cuslaanayaan hadii la fudeyn oo fudaanayaan khilaafaad weyn oo hadii in la heshiiyo hor istaagi karaan iyo muuqdaan waxaas dhimo waxay u baahnaayeen in tan laysla fadhiisto laga wada hadlo waa wax badankood mabaadiida la iska waafaqsan yahay laakiin farsamada la isku khilaafsan yahay marka madaxda Soomaaliyeed ee maanta ama maamul jooga ama heer federaal jooga mas'uuliyad taariikhiya ayaa saaran ha ku cirro qaataan kuwii ayaga shalay ka horeeyay maanta ma joogaan ayaguna birri ma joogi doonaan waddankan 10 sano ka hor dadkii maamulayay waxaan ku raadaa saameynta lahaa hays weydiiyaan meeshay hadda ku dambeeyaan nin qofka maanta jooga ee gobolkaaga taariikhda uu reebayo macnaha la noqon mayso reerkaaga ee gobolkaaga maxaad uga tagtay ee qaranimadii Soomaaliya maxaad ku soo kordhisay maxaad tanaasul oo soo kordhisay intee mar ayaad qadiyadda qaranka iyo national maarta arrimaha nationalka iyo arrimaha guud ee dadka wada dhexe aad u tanaasushay waxa la iska reebi doona taas waay marka waxaan rajaynayaa laba shakhsi waxa u dhaxay karaan waxyaabaha shakhsiyaadka u dhaxeeyo isdhexriixa iyo badbaadinta qaranka oo meel runti roona booda jooga yaan la isku dirin hala kala saaro
madaxda maamulada saas dad wadde aan ogahay siyaasadda kasoo shaqay jiray weeye waan wada aqaano saaxiibanahay madaxda federaalka dad aan aqaano waaye waxaan rajaynayaa dalkan waxay madax maanta ku yihiin oo looga dambeeyo oo ay ciidamada iyo shuruucda iyo amarada u bixinayaan waa mandate mandatekaas intuusan dhammaanin in wax la isla fahmayo oo laga wada raalli yahay oo dee loo garaabi karo inay ku heshiiyaan waa waajibka wax kasta ka horeeya maanta taas ayaan rajaynayaa maxaan ku idhaahdaa dalkana waxaa aada loo xantaa qurbajoogta oo dee wax oo hadda siyaasadda dalka imbiryahan dambe u badneed qurbajoog santuuq in dalkan lagu heshiiyo in santuuq lagu kala baxo 20 sanay qaadatay walaalayaalow dib ha u celina santuuqaas ha naga laadin haddii la laado in lasoo toosiyo 20 kale inay qaataa laga yaaba inaad yaraysanaysaana laga yaabaa marka ragga qurba joogta ee waddankan oo xoogaa isku aadaaday yimid ee waxa laga soo maraan ogeyn santuuqaas ha laadina ka fiirsada waxyaabaha aad ka fikiraysaan waxyaabaha aad ku dhaqmaysaan wax kasta oo aad adigu istusisaana ma wanaagsana waxa dadku idinla wadaana wanaagsan.